guddiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan wada jira waxa uu maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Kulanka maanta furmay oo la sheegay inuu socon doono muddo 4 maalmood ah ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoonka labada guddi, waxaana guddiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu ku soo bandhigay xubnaha guddiga la socodka soo jeedinta iyo warbixin si loo dhageysto talooyinka tilmaamsiinta iyo fikradaha xubnaha guddiga ee ku aadan cutubyada koowaad, labaad, saddexaad ilaa afraad si guddiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu isku soo dhafo kadibna loo gudbiyo labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Guddoomiyaha guddiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Burhaan Aadan Cumar ayaa sheegay in hawshan ay waqti dheer geliyeen, isagoona tilmaamay in ay rajo wanaagsan ka qabaan. Guddiga madaxa banaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uu soo gabagabeeyey diyaarinta soo jeedinta waxqabadalka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka milgaarka ah iyo warbixin aada u faahfaahinaysa oo muqaalinaysa waxa ka bedelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee soo jeedinta la socda. Mudane guddoomiye mudane ayaalay mar weyn guddiga madaxa banaan wuxuu u maray diyaarinta cutubyadaas soo jeedintooda iyo warbixintooda arrimaha soo socda. Nambar kow, warbixinadii iyo soo jeedimihii dib u eegista dastuurka xiliyadii koowaad iyo labaad ee baarlamaankii sagaalaad 2016 iyo 2020. Guddiga madaxa banaan intuu u ku guda jiray diyaarinta wax ka bedelka cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka milgaarka wuxuu diiradda saaray warbixinadaas iyo soo jeedimaha baarlamaanka sagaalaad, iyadoo ay jirtay in xilligaas la sameeyey la tashiyo badan oo lala yeeshay heedaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Guddoomiyaha guddiga la socodka dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Xil Dhibaan Xuseen Iidow ayaa dhankiisa tilmaamay in soo jeedintan guud ay tahay wax weyn marka loo fiiriyo shaqada guddiga madaxa banaan. Afarta maalin oo soo socota sidaa u shaqaynayno horta inay noo caddahay waaye, kadibna hawshii guddiga madaxa banaan soo qabteen ayaan runtii dee la wareegnay maantay ayay noo samayn doonaan soo jeedimihii si cutub cutub iyo jabt iyo qodob qodob intaba ah. Kadibna waxaan haddii sida ka muuqata jadwalka waxaan isla falanqayn doonaa nuxurka soo jeedimaha. Marka laba session ayay noqonaysaa maalin walba, sessionka hore oo ah soo jeedimaha oo guddiga madaxa banaan sameynayaan iyo sessionka dambe oo ah falanqayn. Marka laba session oo saas oo kale ah ayaa ku jirta maalin walba. Shaqadu shaqo baaxad leh waaye. Taas marka haddii aan labada gelin maalin walba shaqayno waxay qaadan doontaa inaan afar maalin ku dhameyno sida ay soo jeediyeen. Soomaali Somali Cable Muqdisho. Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo koonfur galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airborka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.